Yuusuf Kaysa Cabdillaahi xogayaha warfaafinta xisbiga cadaalada iyo daryeelka UCID oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta ku hadlay xarunta xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay warqad maalintii shalay ta kasoo baxday xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo ku saabsanayd warqad ay wasaaraddu ka gudbisay telefishinada Star TV iyo Sab TV oo loo gudbiyay xeer ilaalinta dacwadaas oo xisbiga ku sheegeen inaanay sharci ahayn xogayaha oo ka hadlaya ayaa yiri dacwadan dhawaan ka hadlay oo xogayaha arrimaha gudaha xisbigu mudane ramax uu ka hadlay mowqifka xisbigu ka taagan yahay dacwada labada TV lagu soo oogay hadaba waxaan aad iyo aad ula yaabay saaka waan dhageysanay war saxaafadeed ee wasaaradda warfaafintu ay soo saartay iyadoo ku saxan yahay la taliyaha wasiirka warfaafintu een warqadaasoo ay ku sheegeen mucaaradku ay u adeegayaan ama ay ka muuqato difaacitaanku labada TV in Soomaaliland diid bagasaday cadawga saasay u dhigeen hadaba wax aad iyo aad wax loola yaabo waxa ama laga naxo ninka warqadan qoray wax alla waxay anigu waxaan u arkaa inuu yahay nin doonaya inuu xisbiyada mucaarad doonaya in dhagaha maatida iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland doonaya inuu dhagahooda geliyo waxaan sali yar raatoona lahayn xisbiyada mucaaradku waxay difaacaan waa ay u taagan yihiin ilaalinta danta shacabka iyo ilaalinta shuruucda dalka waxaanan ku ilaalinaa marka kulba xukuumadda marka jirta inay usugnaato dhabihii ama shuruucdii dalkan inaanay weydaarin xeer bay leeyihiin saxaafaddu xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland xeer number 27/2004 ayay leeyihiin waxaa jira dastuurkii oo ka weyn baa jira mar haddii dacwadiinni soo gudbiseen sabab aa u cambaaraysaan xisbiyada iyo sabab aa TV-yada ugu handidaan ugu hanjabtaan ma taalo qarsoorku hor yaalla qarsoorku maan doonayn inaan la hadalo oo aan raahno qarsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland isaga ka garna doona dacwadin inay sharci tahay iyo inaanay sharci ahayn anagu laakiin mowqifkayga waanu sheegnay inaanay sharci ahayn Yuusuf Kaysa oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muwaadin laga khasaariyay kaloon sida uu sheegay xogayaha isagoo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in arinta muwaadankaasi hoos loo eego si degdeg ahna wax looga qabto kuna eedeeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland inay ka khasaariyeen kaloonkaasi muwaadin u dhashay Soomaaliland wasaaradda maaliyadda ah ee magaciisa la yiraahdo Mudane Idris inuu 2-3 jeer ku celiyay laasqoray inaanay Soomaaliland ahayn laasqoray inaanay Soomaaliland ahayn waxaanu markhaati u qabsaday muwaadinkaasi agaasimaha guud inuu markhaati ka aha ilaa imika cid ka jawaabtay ma jirto waxaan leenahay haddii mas'uuliyiintii cashuuraha u qaabilsanaan qarankan ay aaminsan yihiin Soomaaliland qayb ka mid ah inaanay Soomaaliland ahayn maxaa cashuurta loo dhama looga dhigaya dadka masaakiinta ahee meelaha dhadhow jooga cashuurta Soomaaliland 96 baa lagu daray ayaa 96 ayaa ninka la yiraahdo markaan dib u sii eegnay laasqoray ashuurihii ugu badnaa waxay ka soo xareedeen 96 taba waxaan leeyahay xukuumadu talaabaha ka qaado haddii kale waxa cadaanaysa dhawaan waxaan ognahay baran in xaruntii baarlamaanka laga dhisay baan ognahay laascaanood baan warkeed ahayna xukuumadu gobolada iyadaaba dagaal kula jirta marka iyadaa raali ka sida muwaadinkaasi cadeeyay ee wasaaradda maaliyadda ka jawaabi weeyday xukuumadu iyada labada gobol ka shaqeynaysaba inay Soomaaliland ka go'aan mar haddii mas'uul ashuur ururinta Soomaaliland ugu sarreeya ninka kastamada haysta uu leeyahay laasqoray Soomaaliland maaha oo muwaadinkaasi uu markhaati u haysta agaasimaha guud ee wasaaraddii cashuurtii naga rabtay baaba marka dalkii kala jaraysa waxaan leeyahay degdeg uga jawaabta arrinka degdeg uga jawaabto muwaadinkaana khasaarihiisi iyaday dhakada ka saaran tahay ee ha keento ugu dambeyn Yuusuf Kaysa Cabdillaahi xogayaha warfaafinta xisbiga cadaalada iyo daryeelka UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay cashuuro lagu kordhiyay shacabka ku nool Soomaaliland isagoo ugu baaqay xukuumadda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda inaanay shacabka Soomaaliland ku kordhin cashuuraha balse wax loo qabto shacabka Soomaaliland war cashuurteenna hore cashuurta hore ee dadka masaakiinta lagu xukumeeyay awalba aanay qaadi karin way ku filan tahay ee waxay u baahan tahay in si fiican loo maamulo Soomaaliland way ku filantay inaynu wadooyin ku samaysano inaynu dhaamam ku samayno inaynu biyo gelin ku samayno inaynu waxbarashada ku horumarino inaynu caafimaadka ku horumarino inaynu layrka bilaash ka dhigno way nagu filantahay balse ciddii maamuli lahayd baa lalaay ciddii u maamuli lahayd shacabka maalin walba waxaa la leeyahay miisaaniyadda kor loo qaada
marka shan jeer ashuur dhakada laga saaro miisaaniyada kor loo qaaday dadkii baa la toojiyay dadkii baa la doonayay in la toojiyo war tooj dadka kuma harsana meel walba ashuur baa saarteen waxa aad wax looga xumaadaa in shidaalka Itoobiya aan bad lahayn shidaalkeedu ka jabnaado inagoo badli xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv هرقيسا